magaalada Hargeysa habeenimadii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad si weyn taageero loogu muujinayay musharrixiinta u wardaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Muradjeex iyo degmada Hargeysa Suad Ibrahim Abdi iyo Saciid Hussein Guuleed munaasabadani waa ahayd mid ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed waxgarad haween dhalinyaro iyo aqoonyahan kale iyo marti sharaf kale waxaan ayba furkii munaasabadani hadalka ka soo jeediyay qaar kamida bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo si weyn u hoga tusaaleeyay sida ay taageero mug iyo miisaan leh ula garab taagan yihiin musharrixiinta Suad Ibrahim Abdi iyo Saciid Hussein Guuleed oo u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Muradjeex taageero mug iyo xoog iyo la hadlaba aynu ku taageerno ayaan idinka doonayaa sidaa darteed innagu bahadii qisaahan waxaan idinka doonayaa labada xildhibaan ee inoo sharaxan inaynu yal iyo weyn aynu guntiga dhibisha iskaga dhigno taasi oo aynu inaynu ayaheena iyo daneyna kaga hadalno aynu iskugu nimid aad baad ajiibistaas soo ajiibteen aad baad ku mahadnaqayaa dhammaantiinna waxaan idiin salaamayaa qof kastaaba tetergusito xildhibaanada waxaan anaguna la garab taagan nahay hiil iyo hoo cod taan iyo wax tarbo waan la garab taagan nahay sucaad wixii aanu kaambayn leenay ee aanu cod leenahay haddaanay meeshii dhashay ee dhaha dugsitii annaguna dhaha gabdoon baanunay reer faahiyaanunay codka yala yala iskalecodaynayno si fiican baynu u garaynaa qof kasta waa u diyaar ka inaga maqan iyo ka hadda imika joogaba dhammaantood waxaan farayaa horta beesha baadeeqsi waxaan farayaa inay si mugli ay xildhibaanadooda ugu codeeyaan waxaan idinka codsanaynaa sidaa maxaa kudhaa shirarka uga soo qayb galaysaan qof kastooda qofkaaga inaad doonto codkana aa ku hubsataan astaanteenna waa maxay astaanteenna waa maxay waa saladiyo 135 qofka koowaad waxa weeyaan howl culus bay noo hadhay waxay noo hadhay inay sanduuqa codka geyno ee Saciidiyo Sucaad soo saarno hadda waxaynu soo gaarnay inaynu labadii xubnood ee qayrkeen awal hore aynu ula shaqayn jirnay inaynu maanta innagu aynu badka keenno inaynu taageerno musharrixiinta oo sharaxan ee u kala sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharrixiinta Suad Ibrahim Abdi iyo Saciid Hussein Guuleed oo u taagan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Muradjeex iyo degmada Hargeysa waxaana ay si isku mid ah ugu mahadnaqeen bulshada soo qaban qaabisay xaflada tani iyagoo sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay awoodda saari doonaan haddii xilka ay ku guuleystaan waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan saddex su'aalood saddexda su'aalood ee aad doonayo inaan caawa ka jawaabo oo laga yaabo inay dad badan isweydiinayeen ta ugu horeysa waxa weeye Saciid iyo Sucaad maxay isu soo sharaxeen maxay u yimaadeen ay doonayaan ee ay isu soo sharaxeen haddaan su'aashaana ka jawaabo runtii waxaanu isku soo sharaxnay kolkan waa aragnay dib u dhaca iyo haddii meedkeed leeyahay ayagoo faran badan ka taagan hay-adihii dowladda baa duqsi kolka waa aragnay inaanay waxba meesha u yeelin ayaa waxaanu nidhi bal hadda in isku daya inaa ma taqaanaa aa wax ka dhigtaan oo ka qayb gashaan caynkaasi jirto dee in sidaa lagu sii jiro iyo in laga gelgasho oo dee dadku wax qabsado oo ay sida dadka kale ileen la madiyeen oo qeyrkoodu weeyaanay inay sida dadka noqdaan ay wax doontaan oo ay hay-adaha iyo meelaha sare ee ka maqan yihiin ay dee ka qayb galaan waa mid waajiba wuu nagu keliyaystay marka waxa weeyaan tacabkaasi inuu khasaaro ma qurux badna waxaynu u soconnaana waa magacuun ee manfac dambo aanu ka raadinayno oon isleenahay manfacaa ka heshaan u malayn maayo Saciidna inay ku jirtaanigana iguma jirto labadayaduba isbedeldoo baanu nahay isbeddel baanu doonaynaa inaanu samayno inaanu wixii waxii ka gadisan keenaanu jecelnahay inaanu magac kaga tagna haddaanu ku guulaysano kuraasta
ayaanu jecelnahay waxba guulsheedu ku timaadaa waxay ku timaadaa sida dadku u wacyi gashan yahay ee uu wacyigoodu ugu sareeyo inay doorashada galaan oo codka bixiyaan iyo maalinta la codeynayo siday u soo baxaan ay hagar la'aanta labadaasun baa lagu guuleystaa idinkii ilaahay baanu idin tala saaranay guul baynu rajaynaynaa maxamed cabdi qalinle muqbahiya bulsho hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus qoonmaal islaam e-fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islam una dir hal shan eber